kulankan ay soo agaasimeen beelweynta digil iyo mirifle ayaa waxuu maanta ka qabsomay magaalada kismaayo xarunta kumeelgaarka ee jubbaland kulanka ayaa intii uu socday waxaa lagu lafagoray xaaladaha guud ee beelweynta digil iyo mirifle ee deegaanada dowlad goboleedka jubbaland sidoo kale kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee qowmiyadda digil iyo mirifle sidoo kale odayaasha dhaqanka culimo oo diinka mas-uuliyiin haween iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah ugu horreyn ayaa waxaa madasha ka hadlay malaaq ibraahim macalin cali leesaamow jubbaland ka dhaladii hata weligayna meel kale hornaseen jubbaland dhinacan may degana digil iyo mirifle ku bilaaw meelan hata surugna ilaama ku deerow loog dolow hal tuulo oo id kala leeta mal sheegor xaqiiqadii markii la hadlay digil iyo mirifle degan dhinacan weebiga dhinacan dhinaca kalena walwada degan yihiin marka dadkii sidaasa deegaankiina degan yihiin idna mal weyjow taas horta maanaha deegaanka sada digil iyo mirifle geyn taariikhda xaqiiquhu madii oo leesaamow iyadoona sidoo kale hadalka uu sii raacsaday samaan maxamed sheekh daahir oo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya waxaana hadalka sii raacsaday cabdi maxamed cabdiraxmaan oo isagana ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka jubbaland waxaan u mahadcelinayaa dadka shirka abaabulay oo ummadda isu keenay oo ijtimaaceeda iyo inay kheyr isu sheegta ugu yeeray waa u mahadcelinayaa dadka aqbalay oo ka soo qaybgalay isyimidna waa u mahadcelinayaa wixii la sheegayo hadal ahaa waa la sheegay hadal hadda halkan ku haray oo aan u sii taagnaado ma laha hal kelmad ayaan hoosta ka xariiqaya waxa weeye halkan qowmiyadda digil iyo mirifle fadhida danteeday ka hadlaysaa horumarkeeday ka hadlaysaa nabaddeeday ka hadlaysaa xuquuqdeeday ka hadlaysaa intaasoo dhan maxaa furaheeda marka waa la sheegay raggii iga horreeyey yaa sheegay intaasoo dhan furaheeda midnimo waay waa idinku celcelinaynaa digil iyo mirifleow qoomiyad baa tihiin beel ma tihiin beel yaana dhihin qofkii inta soo istaaga ha dhaho qoomiyadda digil iyo mirifle waddankanna waxa weeye waxaan ku leenahay degmooyin fara badan 15 degmo oo maxaal uu ka kooban yahay jubbaland waxaan degnaa 13 ka mid ah ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland cabdi maxamed cabdiraxmaan isagoona dardaaran iyo sidoo kale bogaadin kula dardaarmay in laga shaqeeyo nabadgelyada iyo xasilloonida deegaanada dowlad goboleedka jubbaland runtii farxad weynaynata geeka intuun wejiye oo soomaaliyeed oo haddana gaar ahaan bay leenahay kujeedo digil mirifle oo kismaayo roogo inaan horsuruma runtii farxad weynaynata insha allah hadal badan oo aan inheri ma leh walaan inheri mayo dardaaran insha allahu may keliisiin sheegaysiin kunsiin kun codsaday maxamed geela xasan wararka telefishinka caalamiga star magaalada kismaayo